war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa waxaa lagu shaaciyey in gacanta lagu dhigay eedaysane loo haysto in 4 bishan uu xaaskiisa ku dilay degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay booliiska ayaa lagu shaaciyey halka laga soo ayaana lagu shaacin halka laga soo qabtay eedaysanaha loo haysto dilka xaaskiisa. Ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya eedaysane Bashiir Cabdi Xasan oo horay xaaskiisa Salaado Faarax Cali ugu dilay degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir 4 bishan Juun 2021 ayaa lagu yiri qoraalka uu daabacay afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali. Eedaysanaha oo aan horay u baahinay in lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac laakiin aan ogaanay in magaciisa runta ah uu yahay Bashiir Cabdi Xasan, eedaysanuhu waxa uu wajihi doonaa cadaaladda haddii Alle idmo, ayaa la raaciyey qoraalka afhayeenka. Bashiir Cabdi ayaa macalin iskuul waxa uu ka ahaa dugsiga hanti wadaag ee degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir. Dadka ku dhaqan degmada warta nabadda ayaa falkan waxa uu ku noqday mid argagax leh, saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lagu hadal hayay dhammaanba baraha bulshada ay ku kulmaan ama social mediaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyey rag ganacsato ah oo lagu eedeynayay in ay dalka keeneen waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya. maxkamadeenta ganacsato loo haysto in agabyada qaraxa Al-Shabaab ay uga soo dejin jireen dekedda magaalada Muqdisho ayaa ka bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Muqdisho. Ragga loo haysto eedan oo tiradoodu ay dhan tahay 7 qof ayaa waxaa ka soo hormuuqday maxkamadda ilaa 5 nin oo magacyadooda lagu sheegay: Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamuud iyo Cabdisamed Cusmaan. dhegeysiga dacwadda ayaa ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana fadhiga maanta ka maqnaa 2 eedeysan oo ka mid ahaa ragga loo haysto in Al-Shabaab waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada ay uga soo dejin jireen dekedda Muqdisho. Sida ku cadgalka dacwadda, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo ku magac dheeraatu taale ayaa ah eedeysanaha koowaad ee loo haysto in Al-Shabaab agabyada laga sameeyo waxyaabaha qaraxa uga soo dejin jiray dekedda Muqdisho. waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay wada sheekeysi la sheegay inay dhex mareen isaga iyo ganacsade. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid, waxaan ka rabaa horta mushiinkii soo socday oo aan ku dhahayay waa kugu soo qoranaa dokumentigiisa waayo oo dhammaystiran, lacagtiisi, shahaadadii, wixii oo dhan intuu ka kooban yahay kulli waa kuwaasa 3 warqadood. Dokumentiga marka oo kilofledinka oo dekad waxa lagala soo baxo magacii iyo lambarka lagu soo qori lahaa inay soo sheegto ladhiajira soo dhigahayn ogtaabki meesha laga soo wacilahay, macnaha inay soo sheegtaan rabaa iyo magac lagu soo qori lahaa iyo amaasantaasiinti. Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanaha koowaad ay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogasho ah maadaama ay sheegeen in qayb weyn uu ku lahaa kiimikooyin laga sameeyey waxyaabaha qarxa oo lagu qaaday hoteelo, goobo dadweyne iyo xarumo dowladeed, isla markaana ay ku geeriyoodeen shakhsiyaad caan ahaa iyo dad shacab ah. xaqiiqdan waxaa la ogyahay in qaraxyada daawooyinkan ee kiimikadan loo isticmaalay ay fuleen dad ku dhammaaday intaasoo hoteel, intaasoo goobood, intaasoo xarumado dowladdu leedahay, ay yacni shaqsiyaad la yaqaano, saraakiil la ogyahay, dad weyne shacab la ogyahay, ku dhammaaday, ku dhintay. waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad in maxkamaddu ku xukunto iyadoo cuskanaysa cadaymihii aan soo bandhignay ee qodobkaas farqadiisa koowaad ee lagu xukumo dil, ayaan codsanaynaa. si kastaba waxaa maanta soo xirmay dhegeysiga koowaad ee kiiska dacwadda loo haysta raggan iyada oona guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu sheegay inay maxkamadda maalmaha soo socda go'aanna ay ka soo saari doonto. xubno ka tirsan midowga murashaxiinta ayaa aragti ahaan ku kala duwan sida ay xukuumadda Soomaaliya u baartay ama u kala saartay xubnaha cabashada laga qabay ee guddiyada doorashooyinka qaranka. hogaamiyaha xisbiga wadajir mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorasho ay maamulayaan askar uu sheegay in ay ka tirsan yihiin hay-adda NISA. Yuunis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya. iyadoo xalay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble
ay ku dhawaaqeen in 34 xubnood laga saaray liiska gudiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan ayaa waxa arintani ka hor yimid hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kana mid ah golaha midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo hore cabashada gudiyadan soo gudbiyay iyagoo gaaray 67 xubnood siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in hanaankii loo maray turxaan bixinta xubnaha cabashada laga qabay aysan ka duwanin kolkii hore habka loo magacaabay waxa uu sheegina laga tala gelin hadalka gudiyadan ka soo baxay cidii cabashada qabtay liiskana soo gudbisay aysan nacadeen hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnahan waxa la yaabnaa marka waxay tahay in aan maqalno wala kala shaandheeyay wala turxaan bixiyay wala sameeyay hadda anaga waxaan sugeynaa waxay ahayd qaabka turxaan bixinta wadada loo marayo prosesska daliilaha iyo cadeymaha kulli in laysla wadaago ay ahayd waxa aan sugeynay laakiin awalba xukuumadda ayaga soo magacaawday gudiga aan haysano ayda soo magacaawday ra'iisul wasaaraha dekreto ku soo saaray marka xukuumadda ayada uu kaliya inay qaado cabashadii in ayada ana gudiyay ana gudistay wixii li jiray in ayada wax sameeyso suuragal ma aha oo inay tixgelisaa dadka ra'yi ka qaba oo talada ka qaba oo arinta aragtida kale waa inay ka tixgelisaa anaga kaliya maaha gudoonka labada aqal baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen markii yaa lagala hadlay prosesskee loo maray habraaca loo maray muxuu yahay waxaan in la saxo waxaas oo dhan mugdiya ku jira marka anaga waxaan daba taaganahay afar sanana aan daba taagnayn dalka inaan majalis dimuqraadiyada aan la leexinin oo wax kasta ay daahfurnaan iyo si cad oo transparenti ah oo hufnaan leh ay u dhacaan wixii shalay laga diiday farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha laga yaabo waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaan u dhacaan qaabka loo maraya laysla ogyahay jaangoonteed ay caddahay sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in weli gudiga inta la reebay ay ku xoogan yihiin askar ka tirsan ciidanka nisa si gaar ah kuwa dhar cadda oo hore cabashada looga qabay turxaan bixinta ay tahay mid lagu qanacsan yahay oo cad ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyada u taagnayn waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socdo uusan ka lumin waxaan u taagnayn doorashada in la isku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn laakiin weli in madaxweynaha xilkiisii dhammaaday haddiisii nabadsugidda ay weli ka talinayso waa ayaan darro mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay weliba kuwoodii dhar cadkahay aana ka farka ahaa marka suuragal ma aha in annaga NISA doorasho ay maamulayso runtii hay-ad sharaf la waayay oo qaranka Soomaali u shaqeysa laakiin shaqadeeda ha qabsato wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqeyn kara saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo xalal barqaa la qashaa waxaan ka xunahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigin waa la qariyey qaabka ku keenta haddaa tiraahda maxaad martay broseskii wixii aysan caddayn annaga marka waxaan u baahanahay wax daahfurnaan oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa natiijadeedana waa la yaqaanaa marka waxaan ugu celinaynaa ra'iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan qanciyaan dadka doorashada wax ku leh doorasho daahfuran oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado saasoo kale u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo muddaraankii cabashada la qabaana maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa dhinaca kale cabdikariin xuseen guuleed oo ka mid ah midowga musharaxiinta ayaa isna waxa uu soo dhaweeyey go'aanka gudiga heer wasiir ee kala shaandheynta gudiga doorashooyinka isagoo sheegay inuu rajaynayo in hore loo socdo si dalka u galo doorasho horseeda deganaanshiya xasilooni siyaasadeed dhowaan ayay ahayd markii midowga musharaxiinta ay ra'iisul wasaare Roble usoo gudbiyeen ilaa 67 qof oo siyaabooyin kala duwan ay ugu cabanayeen kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo ciidan ka tirsan NISA gudiga xaqiijinta xubnaha gudiyada doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay xalay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii la magacaabay ay baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeynta loo soo jeediyey ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay waxaa xusid mudan in cabdiraxmaan cabdishakuur iyo cabdikariin xuseen guuleed ay labaduba ay ka kala tirsan yihiin midowga musharaxiinta taasoo muujinaysa in midowga musharaxiinta ku kala aragti duwanaadeen kala shaandheynta
guddiyada doorashada ee cabashada laga qabay inkastoo wali harsan yihiin xubno miisaan culus ku dhexlay golahan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre